waxaad la yaabay in dawladdi hadda cusbeed oo la soo dhisay ee Soomaaliland musabbihi ayaa hadda laga soo wacay boorame waxa lay sheegay dawladdi dhameyd ee sugaya wasiiradeeda waxay qabanaysaa inay soo bandhigto nimca xilaa wiil yar oo la yiraahdo dadka haysa ma aqaani wiil yar oo la yiraahdo oo la yiraahdo xamar buu ka haystay ay biis ku noqotay waa shaqadii ugu horreysay ee aadka u fiicnaa ay qabato yaana waraad u fiican waa shaqadii ugu horreysay qabato wey imay nimca xilaa ay baabacsato meesha la yiraahdo boorame marka dawladdii dhammayd oo la rabay imay wax kale bedesho imay ciidanka bedesho imay wiilka yar oo dhallinyarada ah oo magaalada muqdisho tegay oo heesa oo fan samaysta oo ummadda soomaaliyeed meel kastay degan tahay aada in la yiraahdo xamar buu ka yimi waa arrin aad lagu yaaba midda kale dhibaatadii joogta ma taqaanaa soomaalidu soomaalidu waxba isuma sheegaan runta isuma sheegaan mogti beelaha hadda beelaha dhexe marka la yidhaaha beelaha dhexe soomaaliland keliya kama jirtay waxay ka jirtaa beel kasta oo soomaali ka mid a puntland beel dhexe bay leedahay soomaaliland beel dhexe bay leedahay koonfur galbeed beel dhexe bay leedahay jubbaland beel dhexe bay leedahay eeg waxaa yimaada wasiiro soomaaliya aadaa jira siyaasiyiintu waa isdhex dhaaftaa beesha dhexe heesahoodu waa socdaan beelaha darafyada keliya miyaa bacbacsigo iyo wareerku marka waxaan leenahay wiilkaa yaro dhallinyaradaa wiilkaa yaro soomaaliyeed isagu dee soomaalinimadiisa aaminsan oo shaqadiisu ku jirto hawshiisu ku jirto fanku maaha qabiil maaha fanku waxa weeye waa luqadda dadka ku hadlayo oo kale ee hadda waxaad arkaysaa hargeysa heeso waxay dhegeysanayaan inaan garanayn maraykan iyo ingiriiska iyo yurub iyo jum jang jig hadaa leeyahy maxaad u dhegeysateen waa dhibaato yayn yidhi kuwa hala nunuco laakiin wiil yaro kasoo heesay magaalo madaxda muqdisho oo kusoo noqday gobolkiisii waxaa laygu maqaalaa aabihiisoo 65 oo laba xidigla ah oo somaaliland ciidan u ah baa la garaacay baleeg aabihii muxuu geystay isagaba kasoo qaaday mi dembi ay diidayso dembi gala aabihii muxuu geystay hooyadii maxay geysatay walaalihii maxay geysteen arrin aada looga yaabo weeye cadaalad darra hadhow laleeyahay hadhow to soomaalida waxay ku oranaysaa markaad tiraahdid soomaaliland maxaa ugoysaa waxa kulu weeya annaga cadaalad darraan tirsanaynaa annaga waxaan soomaaliga ugoynaa saasaa nala ku sameeyey waa 20 years 40 years waxaa saasaa nala ku sameeyey saasaa naloo galay marka cadaalad darradu ma dhammaato cadaalad darrada haddaad leedahay waa adduunkan oo dhan there's no fair fair ma jiro meel kasta adduunka tegtid ciyaalkaagaa dhashay marmar waxay kuleeyin this is not fair bay ku oranayaan fair maaha waxaad nagu samaynaysa fair adduunka ma jiroba waxaa yidhi cadaalad adduunka ma jiro haddaad tahay meel baa cadaaladu raasanayaa waa laakiin imaad bahasha aad xoogaa yare qurxisid baa loo baahan yahay wiilkaa yar waxaanu adduuna dhegeysanayo musabbiix waxaan leenahay wiilkaa yara ku habsaami waa wiil yaroo dhallinyaraa waa wiil yaroo meel kasta maanta aadi karaa waddan kasta maraykan buu aadi karaa talyaani buu aadi karaa faransiis buu aadi karaa kenya aadi karaa etoobiya aadi karaa marka dadka soomaaliyeed eeg soomaaliland waxaan u sheegayaa caqligiina ka saara maanta qof muqdisho tagay imaad dembiile ka dhigtaan ha ka dhigina waa dad soomaaliyeed haddaad xitaa go'aysaan oo aaba rabtaan imaad godaan cadow ha ka dhiganina ciyaalka yarana ha ku beerinay ma cadow yihiin waa dad soomaaliyeed waa dad walaalihiina waa dad islaamtihiin hadda maalin dhaweyto qudus maalinta dhaweyto trump u lahaa uu ogolaaday inay noqoto rasuulka laga bahalkeeyo soomaaliland waxay lahayd adduunka muslimka waa imisu yimaada dadka muslimka ay walaalowbaan waxa weeyaan waa in la israacaa waa in mid la noqdaa waa in meel looga soo wada jeestaa dadka soomaalida ama jabuuti ha joogo ama magaalada muqdisho ha joogo ama kuwaa soomaali galbeed ha noqdo ama hargeysa ha joogo dadka soomaaliyeed waa dad walaalaah hadda aroos baan ka imi arooskan ka ima taqaaniin waa wiil ku dhashay magaalada muqdisho iyo gabar ka soo jeeda gobollada waqooyi baan ka imi waa dad saas laysugu aroso waa abti habaryar ilmaadeer ilmaabti saasaa loo kala guursanayaa
maanta hadii aad ma halkan iga timaadid kaliya aad soomaali ka ahay iyo oran maysid wariyaad tahay waxaad oranaysaa soomaali ma tahay luqadda markaan soomaali ku hadlo waa farxaysaa waxaad oranaysaa niyo ni soomaaliyaan ay u warano halkan aan degene kaalay raaco iska wasla qabsanaynaayn marka dadka soomaaliyeed waa dad noocaas dadka soomaaliyeed waa hal maanta haddii aad gabadh soo doontid ama gabadhan kaa doono magaalada muqdisho ka doono ama ay hargeysa ka soo doonaan oo dad walaalahay la weydiin maayo war maxaa tahay waxaa la leeyahy waa nin soomaaliyeed waa nin caynkaas waa nin aad garanaysid haddii aad sii abtirsataa waxaa laga yaabaa inuu awoogo ku noqdo adigu almaabti noqotid aad odaga hebel baa ku dhalay miya haa wallahi saas sa halkaasaan iska soo galaa tiraad soomaali waa dad yar wey waa dad yar marka dhallinyarada yaryar ay soo koraysa yaan la gelin mugdi loo gelin magaalada muqdisho inay tahay cadowga cadowga keliya ee soomaalilan ay leedahay udhiga dad soomaaliyeedi ma yihiin udhiga dad islaami ma yihiin udhiga dad walaalihiinay ma yihiin udhiga dad ka koowaad ee aad leedihiini ma iyaga yihiin iyona soo kale laakiin wiil yar haddaad maanta o dhan baabacsataan eeg ciidanka misaa ku baxday baasiin misaa ku baxay xabaday ridaan dad ay kaga nixiyaan dad ay ku joogjoogsadaan dad ay waxaasoo dhan maxaa ka hoosgareeyey anigu waa rumaysan waayaa markii dambe waxaan la hadlay taliyaha booliska qaybta laba labaatanaad ee boorame waxaana maxaa jira wiil yaroo muqdisho aadan lagu soo sheegay inuu soo galay xaafad hebel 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 guri hebel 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 oo maxaa dhacay hadduu xamar ka yimi waad ka soo heysay oo haduu soo heysay maxaa dhacay qodobka shan iyo labaatanaad dhaasha afartanaad ee soomaalilan wuxuu qeexayaa oo sheegayaa imaan laga soo heysi karin laakiin siyaasad waa loo aadi karaa ragga maanta siyaasadda ku jira wasiirka xagga kaa markay xagga ku soo hungoobaan dhinaca kale usoo cararaan siyaasaddaa la galaa waa la cafiyaa kaxildhibaanka xagga kay marku xagga yimaado waa la cafiyaa marka madaxweyaal iyo inaan isku ciyaarin meel uga soo wada jeesta ha u eegina reer ha u eegina shaksi dowladda idinkaa sixi karaa dowladda meel uga soo wada jeesta waxtana waxaan lagu samaynayaa wiilkaa yar waa khalad faraha laga qaado ku mudaharaada hadda boorama keliya laga mudaharaaday hargeysa lagama mudaharaaday meel kale laga mudaharaaday bas waayo waa isku reer un weyar iyago laftooda waxa u mudaharaadaya bas waa iyagoo ka yimi waa isku reer waa isku qof waa isku shaks marka ana hay daalinina wan ku daalisaa nisa